كوميشن كدورة شوي كسومالي لا لا يهبين كي حالة يسوك بكبيت وان كلي تعد بحياشة دورة شوي كا ومدبلة كسعودي كودهان بقبل كاود اليديغانة السومالي لان تاسو اي شقالها جاديد كي يعقلب كدوان كلين تو اي سينة بدكليا كسو كارين جامعة عمود مجالة بورا ما وحارون وان كوميشن كدورة شوي كسومالي لان وحنا مدش لغو حري قوب شورا مسؤولية كوميشن كدورة شوي كا هير قران هير قبل برا سابد قبل داود اللي يسلل يتليها والكلين تاقيبت قبل كاود وغورين وحال كاسي كالا فيينك كوميشن كدورة شوي كسومالي لان كوميشنير عبد عزيز حرس ورسمي وحنا وشيرين سنة بدقليا كسو كبكبيين وحا سنة بدقليا نوغسو كبكبوبي ديوان قلين تعود بحياشا oo ka socotay dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolkan aan hadda joognay Awdal 22 goobood ayay subaxdii 28kii bishii December 2022 ay ka bilaabantay macaawana oo ku alxamdulillaah nabadgelyo ku soo wada hooyday ee dhalinyaradii ka soo shaqeynaysay ee ka kala socotay jaamacadda Amuud iyo dhalinyaradii kale jaamacadaha kale ka socday ee dalka ee barnaamijka ka shaqeeyay iyo dhalinyaradii kale shaqaalaha commissionka ahayd runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxay runtii sameeyeen arrin wadaniyad leh oo runtii aad u cajiib ah iyagoo qaarkood bartii iskuulladii ay ku wadeen shaqada isla habeenkiina seexanayay muddada intaa la kasoo toosayay waxaan xasuustaa maalin aan tiim ugu tagnay qolujeed oo iyagoo qolkana ka dhigtay kajada ay wax ku karsanayeen galaaska xaggana seexanayay kana dadweynuhu ugu shaqeynayay ayaan halkaa ugu tagnay waxaa halka ka dareemaysaa dhalinyaradaasi qaabka ay yacni u diyaarsanaayeen u dadaalayeen aad iyo aad bay runtii dhamaantood u mahadsan yihiin waxa kale runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada ammaanka oo si aad iyo aad u fiican noola shaqeeyay caawa waxaynu ognahay in dhammaan goobihii ay ka socotay diiwaangelintu si nabadgelyo ah ay ku soo dhamaadeen qaybtii horeysay oo ka kooban afar goobood ba hadda noo soo hoytay waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan howlwadeenadii ka hawlgalay goobahaas oo runtii xilkasnimo dheeraad muujiyay waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa ciidamadii la shaqeynayay waxaanu ugu mahadnaqaynaa commissionka gobolka faarax iyo tiimkiisa cabdicasiis oo isna mar walba gurmadka la daba taagnaa dhammaantiin waxaanu idin leenahay miisaanka xasanaadka allah idin saaro effortka ay gelisteen in diiwaangelintaasi si wanaagsan loogu soo dhamaabto oo barnaamijkii aynu bilownay ee howlgalka ee diiwaangelinta codbixiyayaasha 28kii bishii December aan bilownay ayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 26kii January inoo soo dhamaaday halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada qaranka ee xeebaha galbeed iyo ciidanka booliska ee taliyayaashooda ee qaybaha Awdal iyo Selel iyo barasaabada gobolada Selel iyo Awdal oo si agar laana noola shaqeeyay dhammaan waxa kale u mahadnaqayaa ardaydii ka qayb gashay iyo shaqaalaha howlwadeenadaha ee degmooyinka gobolka Awdal dhammaantood ka qayb galay ee u dhabar adeegay hawsha intaa leegu dhabar adeegay waxaan kale u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal shacabweynaha Awdal oo si fiican uga qayb qaatay oo ugu soo baxay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socday 22 goobood iyo goobii kale loo sii kala guuray waxaan si sharaf leh 100% ugu mahadnaqayaa ciidankii gobolka aanu raacinay oo si nabadgelyo ah oo 100% wanaagsan u nabad keenay xoog baan ugu mahadnaqaynaa sidii tiimkii ka socday la socday واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا